inaan ku dhaqan degmada qorniga gobolka Buuhole ayaa ka mudaharaaday isla markaasna ka gelgishay shaqo joojinta lagu sameeyay Dr. Qalin Siciid Nuur qor baxay ah masuulka ugu sarreeya xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Qorniigood kadib markii lagu eedeeyay inay ololeysay waqtiga xisbiyada dalka kaambeyga ku jireen haweenka gudoosan ayaa ku tilmaamay inay tahay Dr. Qalin Siciid shaqsiga ilaahay ka soo kowla baxsaday dadweynaha ku dhaqan degmada Qorniigood waqtigii uu ku absaday xanuunka shuban biyoodka iyadoo hablaha ka hawlgala xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Qorniigood haddaanu nahay degmada Qorniigood haweenka Qorniigood kuwa dhalaya iyo kuwa uur kale iyo kuwa waaweyn ee maxaa dhacday ka horeeyay ee magaalada deegaankeeda ah waxaanu sheegaynaa caafimaadku meel uu jiro iyo meel uu joogo marka hore caafimaadka meel uu joogo waxaanu leenahay hambalyo mar labaadka waxaanu u sheegaynaa inanta qadan siciid ismaaciil inay tahay waxaanu caddaynaynaa markii abaaruhu yimaadeen ee cudurku yimi haddaan hablahaasi joogin inaan ragna dumarka xilkooda ka baxeen ilaahay baa ka xil bixi lahaa hablaha maanta dembi umaanaan qoodayn dallacaad baanu qoodaynay hablihii bahda caafimaadka ee halkaa joogay ee noo yimi ee noo shaqaynayay hadday xagga dhalmada tahay hadday xagga tahay maxaa nadaay caafimaad waxaan ku leenahay wasiir adiguna waad mahadsan tahay magaalada wixii dembiga ku soo gaadhsiiyey qoryo xaraaraa tahay waa laysu wada laalaadsanaya ilaahay baanu kugu dhaarin oo ilaahay baanu kugu dhaarinay oo ilaahay baanu kugu dhaarinay ha qarinin dadkii beentaa kuu keenay ee inantaa ka been abuuray ee eedeeyey haddaanu haweenkii Qorniigoodnay waxaanu leenahay waa been ma dhici karto ma dhici karto naa miyaa cidda naa dacwo miyaa ka qabtaan ma dhici karto inantayada qadan ee xanaanada nooga ahayd madaxda ee joogtay waxa weeye naf aanu dhaafsan karno mid cusub iyo mid hore u joogay mid aanu dhaafsan karaa midna ma jiro inantaasoo aad iyo aad iyo aad bay nooga shaqaysay magaalada intii inantaa la keenay ayay magaaladu shaqaysay xanaanadu shaqaysay caafimaadku shaqeeyey nolosha aanu wax kaga aanu ka tirsanno aanu nolosha wax ka soo galla intii hore nolosheeda waxba u dhinaa waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka saleebaan ciise xaaji axmed kaar waxaan leeyahay wasiir waad mahadsantahay haddana intii noo soo celisay aad iyo aad annaga saa ka kacdoon weyn baa jira magaaladeeda mudaharaad baa ka dhacay halkan aan taaganahay mudaharaadka intii aanu siriin muhiimiyadda waa ugu dejisan yihiin baanu halkan keenay ku hadlaynaa dhallaydii saddex casho meesha way naga xidhnayd ilaa maalintii talaadadii way naga xidhnayd intaana waxay u xidhnayd mudaharaad qadana bay u xidhnayd walaa qadan walaa maxay haytay amuun walaa mid kale midna ma ogolin in nalaga bedelo meel cid kale inaloo soo bedelana ma ogolin inantayadiina sidii naloogu soo cesheen naloogu soo cesho waxay ka jirta maaha kumana qanacsan haddaan nahay dagaanka Qorniigood waa boorabagaande waa wax la sameeyey waa waxaan jirin miyaynu ku qanacsan haddaan nahay dagaanka Qorniigood miyaynu isku raacnaa qadan maanta darajaanu la doonayna si wacan baynu ugu shaqaysay si wacan bay u shaqaysay ilaahay ha darajaysiiyo wasiir ama sheekada haddaad ka noqotay waad ku farax waan ku qanacsanaa geesta kale xildhibaanada golaha deegaanka Buuhole guddoomiyaha xisbiga kulmiye degmada Qorniigood cuqaasha deegaankaasi ka soo jeeda ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in Dr. Qalin Siciid Nuur qoor baxay loogu abaalgudo in shaqada laga joojiyo iyadoo la ilaaweyn waqtigii xanuunka shuban biyoodku ku dhacay degmada Qorniigood ee qaybta lixaad kale ee ka soo qayb qaadatay horta aan ku hadlayna waa degmadii Qorniigood anoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee Buuhole Axmed Xamdulla Muuse hawsha waxaan u caddaynaynaa isuduwaha Togdheer iyo wasiirka caafimaadkaba xagla toosiye inay hawshaasu been tahay oo been abuur tahay oo bahda caafimaadka ee degmada Qorniigood haddaanay joogin diraacdii dhowaad markii xanuunku dhacay aanay dadku xuba ka hareen arrinta haddaanu nahay degmada Qorniigood aad iyo aad baan uga xunnahay hablihii aan caafimaadkuba nooga horreyn iyo bahda caafimaadka oo dhanba in la dacweeyo oo dacwad weliba aanan raalli ka ahayn lagu dacweeyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay degmada Qorniigood iyo mas-uuliyiinta degmada Qorniigood waxaan u sheegaynaa cid kastay qusayso iyo wasiirka caafimaadka gaar ahaan wasiirka caafimaadka inaan arrinta noocaas ee arrinta lagu soo eedeeyey qadan la yidhaaho gaar ahaan qadan Siciid inaan wax laaliya wax ka jiraa jirin waxaa waxba kama jiraan haddaanu nahay cuqaasha degmada
odayaasha ya degmada xildhibaanadooda kulli ahaanba arrinta haddaan hoos ugu daadegnay oo u baadhnay waxba kama jiraan. Inantaas waa iyo hablaha kaleba iyo inanta kale waa hablo ka adag shaqadooda, waa hablo degmadu ku kalsoon tahay. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa kutulkuteenka ku soo gaadhay waxba kama jiraan. adiguna haddii aad ka noqotay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. ayaa la iga ducaalay telefishinka caalamiga ee bulsho degmada Qornugud buu hoodle.